rugta wax soo saarka saliid macsarada ee beedheer oo dhowaan laga furay magaalada muqdisho ayaa bilowday howshii geela indhaha laga xiray ee lagu shiiday masisinta lagana soo saaray saliid macsarada gacan ku samayska ah maxamed deeq muuse waa milkiilaha howl dhaqameedka geela loo adeegsay ee laga dhaliyay saliid macsarada wuxuuna bulsha t v uga warramay waxaa ku dhaliyay fikirka noocaane qaabka wax soo saarka saliid macsarada iyo sidoo kale wuxuu sheegay in dhowaan ay soo saari doonaan saliid macsaro ku filan isticmaalka dalka gudihiisa isla markaan dhalinyaro badan oo u sameeyay shaqo abuur fikraddan maxaase kugu dhaliyay wallaahi fikraddan waxay ugu dhalatay horta mar dhow adiga weeraan waxaa ka yani ka hadda yani anaa laga joogaa muddo dhan anaha adiga shan bilood maxaa kugu dhaliyay marka inaad ganacsigan aad bilowday wallaahi run ahaantii ganacsigan muddadan inta waa ka maqnaa muddadan waa ka suulay runaantii waxaa waayey in haddana lasoo cusbooneysiiyo wixii la suulay oo suulay oo hadda la waayey in lasoo cusbooneysiiyo ayaan jeclaana marka waxaa dhacday annaga sidaas oo kale berigii aan yaryareen waa arki jirna geedaan macsarada shiidaayo wax fikradan oo ka dheeraad makamahaysa bal macluumaad naga sii shaqadan say u socoto qalabkaa meesha aad keentay waxyaabaha ay kala qabtaan horta run ahaantii waxyaabaha ay kala qabtaan waxaa ka mid a tan weyn waxaa ladhahaa qashbad waaba taqaanaaba mooyaha waa kan weyn kan kalena waxaa ladhahaa tan kale kor waxaa ladhahaa iyadana maxaa ladhahayay goys marka tan kasha oo wax shiidana waxaa ladhahaa iyadana waxay ahayd marka waxaa waaye sisinta waa sidaasay shaqadeeda u socotaa marka culeyskan dambe hoos yaal maxuu qabtaa culeyskan waxaa waaye miisaanka yacni kasha gudaha ku jirto miisaankeeda ayuu hoos u dhigaa maxaa yeelay marka hoos loo dhigo mooygii ayuu geesaha yacni inay kasha qabato ay majijisa laga rabaa soo ma bahashan hadda sisinta imisa lagu shubaa halkii mar wallaahi sisintii halkii mar waxaan ku shubnaa 17 combo ama 17 kiilo koombada kiilada ah marka imise saacadood ama imise jiiro oo rutigaas uu jiiroonayo qiyaas ahaan ayuu saliid ku noqonaysa wallaahi horta qiyaas ahaan lama hayo laakiin waxaa waayey wuxuu saliid ku noqonaya ugu yaraan hal saac ee bar shaqadiisa foortada markay tahay ay si fiican u shaqaynayso waxaa waayey ugu yaraan hal saac waa garta marka sisinta kaliya maad shiidaan mise looska iyo macnaha galleyda ayagana waxay leeyihiin saliid kuwaasna ma ku dartaa maya annaga sisin laa shiidnaa sisin oo laba nooc ah tan madow iyo tan caddaan maxaa ku doortay marka sisintaashiidaan wallaahi run ahaantii dadka yacni waxa waaye muddadan waxay barteen in makiinadaha ay isticmaalaan marka waxa waayey xilli hore ay soo jireen oo ahaa jiray marka run ahaantii waxaan jeclaysanay in macnaha tan oo hadda oo mooyaha laga soo saaro inay ka caraf badan tahay tan makiinadda kana wanaagsan tahay tan makiinadda caafimaad ahaan marka wax soo saarkiina ma la qaataa oo bulshadu ma jeceshahay mise suuq baad u raadinaysay maasha allah weli waa nalaga qaataa oo waxa waaye suuq warta waa loo raadinaa laakiin inta badan waa nalaga qaataa waxa waaye qofku dalabaad uu ku imaanaa intaasuu jirikaanaan rabnaa ay leeyihiin waa siina ayakana waa kasii ganacsadan ayakana marka shaqaalaha qabkee u qaadataa maadaama meesha ay meel farsamo tahay ma adinkaa tababaran mise ayagoo xirfadda watay ayay u yimaadeen wallaahi waxaan annaga hal nin oo macalin ahaa joogay oo waxaan isku daba riday oo shaqadan shaqaalihii wax tababaray bacdeenna ayakaaba gacanta ku qabsaday dhaqanka noocaana ayaa dadka intiisa badan ay ku cusub tahay hase yeeshee muddo badan ayay hawshan hakad ku jirtay sidaana ay ulama tahay wax ku cusub dalka gudihiisa muuse maxamuud jiisow muqdisho